رمضان الكريم داود يا لهلكن ومقال بهيها عالمي نيتيف سومالي تي في انا جو حنا هي ابراهيم جموني مالينكو واحد تاريخ ميلادي وهاي كو بيغنتاي 3 بشا ابريل سنه 2022 يا لبو عاد كو سو دواتان اخبارات كي غو دنبيي نيغا سو غارا عالمكي سومالدا وها غو دورون مدعوينها سومالي لان وقابلي وفد غورمد اهان اوغ يمي دلك جيبوتي 9 مدن او مانتا قاتاي شهاده خليبانيمو ciidamada booliska galmudug howlgal culus ka sameeyay iyo weerar lagu qaaday saldhig ay ku sugnayeen ciidamada Kenya akhbaraadkaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenaasi ahatay daawadu haddii taa marka ku horeysa booqashada halkan fadlan subscribe grabberten youtube la gree video gona la wadaag saaxiibadaada pagekeena facebook la gree follow ku rix dhirgelinayno tahay aad u maasan tahay ugu horeen warkeena aynu ku bilaawnay ciidamada danab oo gacanta ku dhigay gaari sidee qarax yaragii waday kadib howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka mudug ciidamada kumaandoos ku xoogga dalka Soomaaliyeed ee danab iyo kuwa daraawiishta galmudug ayaa waxa lagu sheegay inay ku qabteen gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa iyo xubnaha la socday howlgalkan ayaa waxa saraakiisha ciidamada ay sheegeen inuu ka dhacay duleedka degmada Cadale ee koonfurta gobolka mudug halkaas oo ay dhawaan tageen xubno ka tirsan Al-Shabaab isla markaana ay gubeen guryo ku yaala saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta galmudug ayaa sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ee waday gaariga qaraxa sida isla markaana baaritaano dheeri ay ku sameyn doonaan sidoo kale waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay doonayeen inay qaraxyo dhigaan wadada Gaalkacyo iyo Hobyo laakiin ciidamada oo ka warhelay ay waqti ku bixiyeen sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa isla markaana ay u suurto gashay dhanka kale madaxweynaha Soomaaliland oo qaabilay wafdi gurmad ahaan uga yimid dalka Djibouti madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi ka socday Jamhuuriyadda Djibouti ee uu hoggaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Djibouti Mudane Saciid Nuur Xasan waxaana ujeedka safarka wafdigan uu ku saabsanaa fariin ay ka sideen madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Cumar Geel oo ahay tacsi iyo tiiraanyo uu soo diray shacabka Soomaaliland ee musiibada dabku ku habsaday iyo in ka dowlad Djibouti ahaan ay diyaar u yihiin in shacabka Soomaaliland wixii karaankooda ay gacan kaga geysan karaan taakuleynta musiibada dadkii dabka suuqii weynaa ee waaheen ka kacay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa dhinaciisa waxa uu soo dhaweeyay wafdiga waxa uu uga mahadceliyay dowladda Djibouti iyo shacabkeeda gurmadka iyo tacsida ay la garab taagnaayeen gabi ahaanba shacab weynaha Soomaaliland waxaana si gaar ah ugu mahadceliyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geel oo ahaa madaxweynihii ugu horeeyay saacadihii ugu horeeyay ee dabku socday la soo xiriiray lana wadaagay dareenkiisa murugada leh shacabka Soomaaliland geesa kala 9 mudane oo maanta qaatay shahaadada xildhibaannimo magaalada Muqdisho ayaa waxa wali ka soconaya diiwaangelinta iyo shahaadaysiinta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaana gudiga doorashooyinka ay maanta gelin hore diiwaangeliyeen xildhibaano dhowra xildhibaanada maanta la diiwaangeliyay oo shahaadada la siiyay ayaa waxa ay ka kala soo jeedaan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Galmudug Puntland waxaana magacyadooda ka mid ah Axmed Cabdi Xaanshi Axmed Taajir oo ku soo baxay kursiga Hoob 166 Maxamed Cabdullaahi Keyse waxa uu ku soo baxay kursiga Hoob 73 Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar ay ku soo baxday kursiga Hoob 129 Xasan Cabdi Ismaaciil Hoob 217 Cumar Ibraahim Xaashi Hoob 184 Rooda Carab Cabdi Hoob 219 Qadar Maxamed Tukaale Hoob 274 Sahre Colaad Cabdi Hoob 18 Samsam Daahir Maxamuud AS 12 ciidamada booliska galmudug oo howlgallo sameeyay ciidamada booliska galmudug oo fulinaya amar hore uga soo baxay taliyaha guud ee ciidamada booliska maamulkaasi ayaa howlgal culus waxay ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ciidamada ayaa howlgalkan waxa ay muraayadaha madow ee beenselka loo yaqaan ay uga fiiqayeen gaarada yaryar iyo mootooyinka bajaajta loo yaqaan ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Cadaado iyaga oo howlgalkan uu yahay mid lagu xoojinayo amniga taliyaha saldhigga booliska magaalada Cadaado labaxdegle Maxamed Cadceed ayaa sheegay in howlgalkan loogu hortagayo gaadiidka muraayadaha madowga iyo kuwa soconaya taargalaanta isla markaana bulshada ay qabeen digniin ay horay u siiyeen taliyaha urbaynta laadla ayaa waxa uu sheegay inay ciidamada howlgalkan sii wadi doonaan si toos ahna ay uga hortagi doonaan dadka masoomayaasha ah iyo kuwa furta maqaayadaha lagu iibiyo cunnada maalintii iyada oo lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan dhinaca kale weerar lagu qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Kenyaana
Warnerada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo deegaanka ku tirsan gobolka Jubada oo soo ku dhaxmaray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka hoostaga oo Singo oo ka tirsan degmada Badhaare ee gobolka Jubada hoose waxaana halka ka dhacay dagaal culus oo la soo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka Hoosingo ayaa waxay noo sheegay inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka ka soo gala gaaray labada dhinac iyo dad rayida. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaalka socday, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeello ka soo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray deegaanka Hoosingo ee gobolka Jubada hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay deegaankaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan maadaama saldhig ay ku lahaayeen la weeraray. Dhankii caalamka, ra'iisul wasaare Imran Khan oo ka badbaaday mooshin xilka qaadisa. Ra'iisul wasaaraha Pakistan Imran Khan ayaa hadda maanta ka badbaaday tallaabo lagu doonayo in xilka loogu tuuro kadib markii guddoomiye ku xigeenka baarlamaanka uu hor istaagay mooshin kalsoonida lagala noqonayo oo uu ku tilmaamay mid aanan dastuuri ahayn. Inkastoo uu badbaaday, haddana jihada Khan weli ma cadda, iyadoo mooshinka uu horseeday xasilooni darro siyaasadeed oo culus oo ka dhacda waddanka haysta hubka nukliyeerka ah ee 220 million oo qof ay ku nool yihiin. Mucaaradka ayaa isla markiiba wacad ku maray inay ka hortagayaan horistaaga cod bixinta oo uu sameeyey xubin ka tirsan xisbiga ra'iisul wasaaraha, halka Khan uu kula taliyay madaxweynaha dalka in uu kala diro baarlamaanka isaga oo dalka Pakistan u soo jeediyey inay u diyaar garoobaan doorasho cusub. Mucaaradka ayaa ra'iisul wasaare Khan ku eedeeyey inuu ku guuldareystay soo noolaynta dhaqaalaha iyo weliba la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxa uu sheegay Khan isaga oo aanan soo qaadan wax cadeyma ah in tallaabada xilka looga tuurayo ay ka dambeeyaan Mareykanka, halkaasi oo ay Washington horey u beenisay. Ma jirto ra'iisul wasaare dhammaysta muddo-xileedka 5 sano tan iyo markii Pakistan ay xornimada ka qaadatay Britain sanadii 1947. Waxaana dhowr jeer oo hore soo maray dalka Pakistan jeneraalo, kuwaasi oo sanad weliba khilaaf xoogan kala dhexeeyay waddanka ay dariska yihiin ee Hindiya oo ku hubaysan hubka nukliyeerka. Guntii iyo gunaanadkii Raashiya oo gebi ahaanba burburiyay xarunta warshadda sifaynta saliidda. Warshadda sifaynta saliidda ee ku taalla bartamaha Ukraine ee magaalada Kremenchuga ayaa gebi ahaanba ku burburtay weerar uu Raashiya ku qaaday xaruntaasi. Guddoomiyaha gobolka Poltava ayaa sidaa u sheegay telefishinka, sida ay ku waramayaan wakaaladda wararka ee Reuters. Dabkii ka kacay warshadda sifaynta saliidda waa la dumiyey, laakiin gebi ahaanba xarunta ayaa baaba'day, mana sii shaqayn karto. Lani Tudiri Lumi, guddoomiyaha gobolka Poltava, ayaa sida yiri. Wargeyska The Independent ee ka soo baxa Kiev ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in weerar gantaal ah uu ku dhacay warshadda sifaynta saliidda uu burburiyey oo ah tan ugu weyn dalka Yurin. Kremenchuga waa xarun warshadeed oo muhiim ah oo ku taala bartamaha Yurin. Saaxiibada qiimiga badan gudaha waa inaga intaa warkii aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Waxaan aqrinayaa wajimuni. Tani waa warkan kii socda noolu kulantay. Ramadaan Kariim.